أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saarkan beelka furo daa warka ugu dambeeyay waa subaxnimada talaada qodob xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog ciid wanaagsan kullu aam wa antum bil khair meel kasto adduunka ka joogtaan farxad ku ciida gaar ahaan bahda aan sida media xog xasaasi ah ciidamada badbaada qaran oo u badan hal beel oo mushaarka laga joojiyay wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya warbaahinta ayaa ogaatay in tobaneeyo ka mid ah ciidamadii diidana muddo kororsiga ee ka dagaalamayay aagga Barmuudo iyo kilomitir 4 ay dowladda Soomaaliya ka joojisay mushaarkii ay qaadan jireen ciidanka mushaaraadka laga joojiyay waxaa sidoo kale ku jira qaar ka tirsan ilaalada General Sadaq John kuwa General Indhaade ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidan kale kuwaas oo horay uga tirsanaa militariga iyo booliska Soomaaliya xogta ay heshay warbaahinta ayaa muujinaysa in ciidankii diidana muddo kororsiga ee ku sugnaa aagga dabka iyo waqooyiga Muqdisho ay mushaarkooda qaataan kuwaas oo beel ahaan u badan Abgaal iyo Beelweynta Mursade ma cadda sababta ay dowladda sida gaarka ah ugu beegsatay ciidanka u badan beesha Habar Gidir halka kuwii la midka ahaa ee beelaha kale ay wali qaadanayaan mushaarkooda waxaa jirta abaabul ay bilaabeen siyaasiyiin ka soo jeeda Beelweynta Habar Gidir kuwaas oo warqad cabasho ah u gudbiyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka soo jeeda beeshaasi balse ma jirto ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo laga helay lama oga saameynta ka dhalan karta go'aankaasi mushaarka lagu joojiyay ciidamada oo qayb ka ahaa kuwii la magac baxay badbaado qaran qaar ka mid ah saraakiisha mushaarka laga joojiyay ayaa warbaahinnada qaar u sheegay in uu beeg si gaar ah ku haya taliyaha militariga Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage balse warbaahinta ma helin cadeymo arrintaasi la xiriirta arrintan ayaa dhaawacaysay heshiiskii ay gaareen guddi ka socday ciidamada badbaado qaran iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kaasi oo dhigayay inaan laga aargudan karin ciidankii diidana muddo kororsiga si kastaba ha ahaatee si farsamaysan ayuu madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ula dagaalamaya ama aargudasho ugu sameynaya ciidamadii ka hor istaagay in uu muddo 2 sano ahi kursiga filla Soomaaliya ku raaxaysto dhinaca kale madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo diray dhanbaalka ciidda Carafo Farmaajo ayaa yiri maalmaha barakeysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada iyadoo dadka muslimiinta ahi ay ku hawlan yihiin gudashada waajibaadka xajka walow sanadkani aysan u suurta gelin muslimiin badan in ay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka caabuqa 19 waxa uu yiri si gaar ah waxaan hambalyo iyo bagaadin u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ahi oo har iyo habeen u taagan difaaca qarankooda gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa halyeeyadeena ku qaadanaya maalmahan barakeysan furimaha dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka ugu dambeyntii waxaa alle ka baryayaa in ciidan ciideeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo midnimo horumar iyo amni buuxa sidoo kale waxaa alle ka baryayaa inuu u naxariisto dhammaan dadkeenii naftooda u huray difaaca iyo horumarka dalkeena ayuu yiri madaxweynaha waqti uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee dhammaan midowga musharaxiinta mucaaradka oo kala gooni gooni ah ayaa u hambalyeeyay maalinta ciidda ah isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ilaahay ugu baryay barwaaqo nabad amni iyo caafimaad inuu ilaahay ku gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale dhinaca kale wiilka marxuum injineer Yariiso oo warqad hanjabaad ahi loo diray madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee qaramada midoobay ahna danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay mudane Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa warqad u diray wiilka uu dhalay marxuum Yariiso Allaha u naxariistee Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ah xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee magaalada New York ayaa warqad ka helay bishii hore 21-keedii waxaana canaan iyo shaqo joojin loogu hanjabay kala kulmay danjire Abuukar Baale warqadda oo mar dhow la arkay waxay muujinaysaa in lagu eedeeyay wiilka injineer Yariiso hadallo aan wanaagsanayn madax adeeg dhaqan xumo iyo waxyaabo kale inkastoo weli aan war laga haynin eedaasi loo jeediyay waxa uu kaga jawaab celiyay wiilkaasi yar warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xilka ka qaado Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ah wiilkii marxuum injineer Yariiso kaas oo 4 November 2019kii jagada uu hadda hayo loo magacaabay si kastaba ha ahaatee injineer Yariiso oo lagu dilay magaalada Muqdisho
ايا ويل كيس الله مقعاب جاقاداسي امن كان وحا اولا كل ميا عنان حوغن فضلا دب اداور كيني هوري اي عنان سيد الميديا عيد واناكسن كل عام وانتم بالخير ملكستو ادونك كجوكتان قار احان باهد كحيران عنان سيد الميديا فرحتكو عيدا حوغ عساسيا فرماجو غرشينيا ان او سند كالسي جوغو حيل كنايسكسي عسيلو كهر دور شريسا إلا وريد اللو كلسون يهيا ورباهين تو شيغي إن قرشاها فرماجو إيه دورشاد لوكونيكو إلاواتان كآيناي إهين إن ويسخو سي شرحو مر لوات مادا مدالك آي كدعيسو دورشاد دبان فرماجو أيا آمين سن إن هدي آي دالك كدعادو دورشاد دبان آنو لحين فرساد او مر لوات كوهان تهوغان كدالك وحونا ودا تشيا او إن دويت بووضي اوغو آنسر إن كار دورشاد لوكونيكو إلاواتان كوحيل كيسك سي عسيلو balse ka hor inta aanu is casilin uu ka shaqeynayo in uu muddo koror si dadban uu ku sii joogo ilaa iyo sanadkan fooda nagu soo haya ee 2022 sida ay xogta sheegayso sababaha is casiladiisa ayaa ugu horeeysa in uu cabsi baaxad leh uu ka qabo in hadii uu sii joogo dalka doorashadana looga adkaado ay ku adkaan doonto in uu dalka si nabad ah uga baxo wuxuuna cabsi ka qabaa in sharciga la horkeeno madaxweynaha mudahiladkiisa dhamaade maxamed abdullahi farmaajo ayaana wali magacaabin gudiga doorashadii وحونا ديدي إن او كلا عديو إن او يهي مشرح إيو إن آنو إهين فرماجة أياتان إيو مركي قعانتي سلقة بيحي مامولك دورشو ينكا وحاسو فوت سارتي والوال بدن وحونا باللابي ودا تشيه أولا يهلان أيو عائلة ديسا ودا تشيه داسي أيا فرماجة لوغو شيغي إن آنو مر لباد إسا سو شرحين إيو دو لغو سفيي غو آنا داس بدو قد كيسا هدي لغا قولي استو دورشة دلوكوني doorashada si farmaajo uu u helo muddo koror si dadban waxaana qorshahooda uu yahay in aanay dalka doorashada dalka ka dhici karin bisha Febraayo ee 2022 taasoo ka dhigaysa farmaajo in uu noqdo madaxweynihii saddexaad ee dalka ka taliya madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan ayaa xukunka si dimuqraadiyad ah ku hayay muddo 7 sano ah halka kali taliya militariga ee Maxamed Siyaad Barre uu dalka xukun ku haystay muddo 12 sano ah dina akala maamulka Hirshabeelle oo ka hor yimid hadalkii golaha midowga musharaxiinta mucaaradka shalay ka soo yeeray maamulka Hirshabeelle ayaa si cad uga hor yimid qoraalkii ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee lagu sheegay in aysan suuragal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Baladweyne ee maamulkaasi gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaj Sheikh Isaaq iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraay ku qabtay Baladweyne ayaa ka hadlay warka ka soo yeeray musharaxiinta mucaaradka iyaga oo si weyn uga soo horjeestay Siraaj oo shirka jaraayid ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dano siyaasadeed laga leeyahay warqada ka soo baxday midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuuna tilmaamay in doorashada xildhibaanada labada aqal lagu qaban karo gudaha magaalada Baladweyne sidoo kale waxa uu xusay in hadalka siyaasiyiinta mucaaradka ahi uu qas iyo fowdo hor leh ka abuurayo deegaanada Hirshabeelle sida uu hadalka u dhigay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay inay Hirshabeelle raaligelin uga fadhiiso golaha midowga musharaxiinta mucaaradka dhanka kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo shirka jaraa'ida ka hadlay ayaa shaaciyay inay midowga musharaxiinta u gafeen reer Hiiraan gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Baladweyne Cali Jayte ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in musharaxiinta hadalkan faafiyay ay doonayaan in doorashada laga weeciyo magaaladaasi sida uu hadalka u dhigay ugu dambeyntii waxa uu ka digay sii socoshada arrintaasi isaga oo tilmaamay inay baal marsan tahay heshiiskii doorashada isla markaasina lagu dulminayo reer Baladweyne si kastaba hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli midowga musharaxiinta mucaaradka qoraalka ay soo saareen ku sheegeen in dhibaatooyin amni iyo kuwa siyaasadeed oo aan saamixi karin in doorasho lagu qabto Baladweyne ay ka jiraan gudaha magaaladaasi si kastaba ha ahaatee reer Baladweyne gaar ahaan maamulka Hirshabeelle ayaa si cad ugu soo horjeestay hadalkii ka soo yeeray midowga musharaxiinta mucaaradka dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.